بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال كسور دواد مركلة إي برامج كي قرن يقرالو هذا هلو كلا كدا وطال مقالبة هي ها قرن كا داوداش أنجع الله يو ولي وحانكو قد جرنا حسكي يا حسوستي الله نحرستي دكتور محمد داهر أفرح قدوميه أكاديمية قوبلات كأفكا إي أغا و سغالكي بشا أكتوبر كو جهريو دي مقالة دا لندن dawadaasha aan jecelnahay oo allah u naxariisto dr daahir maxamed daahir afrax wuxuu ahaa halyey barbaariye iyo weliba iftiin ummadda soomaaliyeed muddo kusoo dhex jiray oo ilaahayna uu ka jeclaado oo ka oofsaday barnaamijkeena qarin iyo qoraal toddobaadkanna wuxuu qayb ka yahay xuskaas iyo xusuusta loo sameynayo allah u naxariistee dr maxamed daahir afrax barnaamijkeena waxaa marti igu ah oo igala qaybgeli doona عبد الله الشيخ عبدي قعنكا أو كمدة حال رياشة لنا أفكا صومالي قاسنا مركزنا كاترسن أكاديمية قوبلاتكا أفكا أغا يسودو كالي مصطفى عبد الله فيروس أو أسوغونا كمدة مسؤولين تا أغا يوليبا كمدة حال رياشة لنا أفكا صومالي قا أيا تدوبات كان برهامش كينا قليني قرال عن حسكا يحسست الله سمعنا يو قدوميه أجا الله نحرس دكتور محمد داهر أفرح مدرنا يالكسور دوادا مقلبه هي قرنك يو برامش كان قيبتك أحسكي أن أسمعنا إن الله نحرس دكتور محمد داهر أفرح وأني ذكى ما هتعلينا وقت أت صوب حسين مرتقاتك أن جاء أقولاتين أجهرين وحنكهر مرينا يا بل عبد الله الشيخ عبدي كعنك بل waxaad faahfaahin naga siisaa bal inta aad ka og tahay allah una xariistee taariikhdii dr maxamed daahir afrax marka hore waan ku dhowahay barnaamijka aadna waan kuu salaamayaa adiga iyo daawatada kale ee naga daawanaysa muqalbaahiyaha qaranka barnaamijkan aan xusta iyo xusuusta ugu samaynayno allah una xariistee dr maxamed daahir afrax dr maxamed daahir afrax wuxuu ahaa geed haraca oo ay soomaalidu harsato dhammaan meel ay joogtaba runtii taariikhdiisuna waa baan weyn lama gaari karo laakiin haddaan bal soo ka koobo hal iyo laba aan ka soo qaato doctor maxamed daahir afrax allah u naxariistee qabrigana ilaahay ha u waasiciyo jannadiisana ha ugu deeqee wuxuu ku dhashay degmada jariiban 1920-kii halkaas ayuu ku bartay qur-aanka iyo bilowga diinta islaamka uu kusoo bilaabay kadib wuxuu u soo wareegay magaalada muqdisho oo ka bilaabay waxbarashada aasaasiga ah dugsigii hoose wuxuu ku dhigtay degmada xamaalo jajab dugsiga dhexe iyo sarana wuxuu ku qaatay iskuulka jamaal cabdinaasir ama allaahi loo garan og yahay ama loo yaqaanay allaahida ee ay masaaridu maamulaysay tacliinta sare wuxuu aaday dalal kala duwan darajada koowaad wuxuu ku qaatay dalka cadan dalka yeman gaar ahaan cadan university kulliyadeeda waxbarashada ayuu ka baxay masterka wuxuu ku diyaariyey magaalada london daraasaadka africa iyo bariga ayuuna macnaha ku sameeyey phd-ga isla jaamacaddaas london ayuu ku diyaariyey isaga oo isla daraasaadka africa suugaanta iyo dhaqanka gaar ahaan masraxa uu ku diyaariyey doctoraatkiisa waa badweyn oo taariikhdiisa lama soo koobi karo okay waa gartay musafa cabdullaahi fayruus bal adiguna maxaad ku biirin kartaa inta uu noo sheegay gacanka bismillahi raxmaan raxiim marka horse waan salaamayaa halwadeennada cabdullaahi codka iyo daawadayaashana daawanaya barnaamijka nala xiriira marka xigana waxaan taxsi u dirayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan baahda afka dhaqanka iyo aqoonta gaar ahaana qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday gaar ahaan uga sii geeriyooday dhammaanteenba marxuumka ilaahay ha u naxariisto qabrigana ilaahay ha u nuuro dhammaanteenna samir iyo iimaan ilaahay naga wada siiyo intaa kadib dabcan waa sidaa u sheegay macalin gacanka marxuum doctor maxamed daahir afrax taariikhdiisa marka dib loo milicsado waxaa lagu tilmaami karaa muddo nus qarni ka badan ayaa wuxuu ka shaqaynayay hal abuurka iyo gaar ahaan dhinacan suugaan tiraabeedka qoraac uu ahaa uu qori jiray sheeka faneetada qoraallo kaletana uu lahaa faaqidaadda suugaanta marka dhinac waa dhinaca taariikhdiisa hal abuurku aada iyo aada ayuu uga muuqdaa muddo markii laga soo bilaabo
haddan ka soo bilowno konton sano ka hor yaala qiyaastii nus qarniga dhinaca kaleetana wuxuu lahaa waxqabad oo gaar ahaan muddadii dambe sidii loogu shaqayn lahaa af soomaaliga oo adeegyadiisa kobcintiisa dhinacaasna waxay ahayd kaalin weyn oo noloshiisa iyaduna aad iyo aad uga muuqata marka taariikhdiisa markaynu eegno waxaa ka muuqanaysa bilowgiisii dhallinyaranimadiisii markuu dugsiga sare uu dhiganayay ilaa markan ugu dambeysa ee t l ay u imanaysay hawsha uu hayay waxaa laf dhabar mar walba ka ahaa oo adeegidda af soomaaliga ama afka hooyo ha noqoto inuu wax ku qoro ama ha noqoto inuu dadka wax ku qoro tababaro ama ha noqoto inuu agaasimo hay-adaha iyo xarumaha arrimahaas ka shaqaynaya okay waa gartay macalin gacanka markii aan dib u fiirino dr maxamed daari afrax xilligii uu noolaa inta uu noolaa naaneysta uu qaato waxay ahayd uhiiliyaha afka soomaaliga marka markaa taariikhda aad dib noogu celiso markaa bal manoo rabaabi kartaa ama manoo sheegi kartaa bal waxyaabihii lagu xusuusan karo ee afka soomaaliga uu ka qabtay inta aad adigu aad xusuusato runtii su-aasha waa su-aal fiican jawaabideedana u baahan horta waqti dheer laakiin haddaan iska soo koobno waqtiga oo yar aawadii waxaan ka soo qaadan karnaa keliya sheekada maanafay sheekada maanafay horteeda ma dhicin sheeko nooceeda oo kale ama sheeko faneed ayaa leh sheekooyinku waay kala qaybo kala baduwan ay u kala baxaan sheeko dheer oo taxano ugu soo baxda wargeys ma dhicin ayada horteeda marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa soo bilaabideedii iyo kadibba bilowgeed intuusan bilaabin wuxuu markii uu soo diyaariyey uu u keenay tifaftrihii wargeyska xidigta october ee xilligaas tifaftrihii wuu ka cagajiiday naga daayuri dadkan ma akrinaya sheeko dheer iyo waxaan looma baar wax gaabanoo dhaqso dhammaanaya soo diyaariyay muddo dheeray murmeen marka oo isagana uu rabay inuu ka dhaadhiciyo markii dambe waxay ku heshiiyeen wuxuu yihi saddex maalin aan ku qorno haddii saddexdaas maalmood ay saameyn yeelan weyso waa iska joojinaynaa waayahay maalintii koowaad markii sheekadii ay ku soo baxday wargeyskii koowaad ee maanafay horaan dabayaaqadii 97-tankii ilaa iyo 80-tankii ayay socotay waxaa dhacday magaaladii waa laisku sheesheegay 6 saac joornaalka waa ka go-ay magaalada maalintii labaad wasaaraddu warfaafintu waxay soo saari jirtay wargeyska markaasi gacanta ku haysay 3,000 saddexdii madbacadda ma soo dhaafin bulshadii ku qamaamtay mana waaba la wada gatay magaaladii inna jaraa'idka ma soo gaarin goboladii iskaba daa dacwad ayaa wasaaraddii timid waxaa la yidhi bal berri 6 laga dhigo maalintii labaad sidoo kale sidii loo waday 17,000 oo nuqul ayay gaarsiisay macnaha sheekadii waa saameyn ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono waxyaabaha kaloo lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah sheekadii ahayd iyadana galti macruuf oo dhibaatooyin fara badan ka maray naftirkiisa ay ka soo gaareen allahu naxariistee marxuumka galti macruuf sheekada maanafay inkastoo ay jacayl ahayd haddana waxaa ku jiray sixid galdalooloyin badan oo maamulkii markaa jiray ay tilmaamaysay laakiin galti macruuf sida magacaba ka muuqataba waa qof miyi ka yimaaday oo qaybta hoos ka soo booday horeyna macnaha kala qabsaday bulshadii oo meel sare ka bilaabay noloshii jaranjaradii lasoo mari jiray kasoo booday siyaabo kale macnaha loo suurtageliyey inay taa dhacdo marka way caddayd oo way ka qayaxnayd tii hore iyadoo ay wax yar ka dhimiya dowladdii ogaatay waaxdii faafreebka kadibna waa la xiray allahu naxariistay marxuumka xabsi u galay muddo kadib adigu dad badan oo saaxiibo badan u lahaa iyo adigu waa la soo daayay markii la soo daayay laakiin waxaa lagu xukumay wax uu leeyahay in aan la faafin minaafkaa laga xiray mar aan ka wareysa arrintaas wuxuu yidhi ma jecleen in afka laga xiray waxaa ii fiicnay inay xabsi ku jiro yidhi waayo nin dhallinyaro caaboon ayaan ahaa xilligaasi wax waliba waxay ka dararaa in afka laga xiro yidhi macnaha inaan xabsi ku jiro weliba qolada xabsiga aan wax ka soo qoro marka aan soo ogaado waaye aragnimo aan ka soo helo kadib markii la soo daayay adigu wax yar markaan joogay wuxuu yidhi xaaladeedii khatar bay gashay tim waxaa laiga bixiyey fudud dalka waxyaabaha lagu xasuuday cadan buu tegey markaasi waa yaman buu tegey oo cadan buu ka shaqa bilaabay wasaaradda dhaqanka iyo waxbarashada wuxuu madax ka ah xilligaasi waaxda cilmi baarista masraxa ayuu muddo dheer uu ka shaqeeyay waxyaabaha lagu xasuusan doono waxyaabaha kaloo lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah qoraalka buugga fan masraxeedka soomaalida la yidhahdo runtii waa ninkii ugu horreeyey ee faaqidaadda sugaanta soomaaliya ka bilaabay
hortiisi ma jirin gadaashiisi wali xataa ma isaxana qaan dad badan oo heerkii uu ka joogay macnaha marka loo eego faaqidaadda suugaanta waayo wooga farmasraxeedka oo qoray wuxuu ku tacalluqaa maqaaladii uu qori jiray dabyaaqadii 70-aadka ilaa iyo horaantii 80-aadka isagana wuxuu ku qoray dalka yemen isagoo jooga xilligaasi oo ii sheeg marka halkaa ka shaqaynaya oo weliba diyaarintiisa laakiin buuggaas qofkii akhriyey wuu dareemayaa cilmiga iyo miisaanka iyo cufka uu leeyahay oo bulshada meelaha faa'iidada ugu jirto runtii wax la soo koobi kara ma aha marka waa cilmi baaris dheer aad aad u mahadsan tahay okay markaan u imaado mustafa cabdullaahi fayruus allahuma naxariisee doctor maxamed daahir afrax wuxuu ka mid ahaa ama uu hormuud u ahaa bahda qalinleyda marka gacan noocee ayuu ku lahaa aas-aasidda matalan waxaa jirtay hay-addii la dhihi jiray ben somali ben waxaa jira naadiyo badan oo qalinley ah oo ayagu qoraa ah bal door noocee ayuu ku lahaa markii waa saad u tilmaantay dabcan waa markii soomaaliya xilliyo culays ah ka soo jiraan laakiin ugu dambeyn qaranjab weyn ayaa ku dhacay waxaa meesha ka baxay 90-koodii hay-adihii dowladda ee kala duwanaa xarumihii waxbarashada waxyaabahaas oo dhan oo lafdhabar u ahaa adeegsiga soomaaliya dabcan isagu markaa dibadduu jiray sida uu macalin gacan kuba tilmaamay wuxuu dareemay marka khatarta jirta iyo dayacaadda iyo baahida jirta u baahan in wax laga qabto waa laga yaabaa dadku inta badan inay calaacalka isku daraan laakiin cidda shaqo u dhaqaaqda inay iska yar tahay isagu wuxuu arkay inay arrintani u baahan tahay in shaqo lagu dhaqaaqo weliba maadaama qurbaha joogay baahida afka waxaa aada looga dareemi karaa qurbaha oo caruurta soo koraysa markay af soomaaliga lumiyaan waxaa la luma dhaqankii waxaa kaloo halis gala diintii islaamka xataa qofkani markaa wax weynoo ka dhexeeya ummaddan wax dambay sii wadaagaan aad bay u yaraanayaan tallaabooyin dhowr uu qaaday tallaabada ugu horreysa waxaan ku tilmaami karnaa aasaasidii uu aasaasay xaruntii uu loogu magacaabi jiray hal abuur xarunta hal abuur oo london ku taallay waxay soo saari jirtay wargeys xilliyeed isna magacaa hal abuur wata oo suugaanta iyo dhaqanka iyo afka soomaalida lagu soo tebiyo af soomaaliya af ingiriisi buu kusoo bixi jiray 93-dii xagaagii 93-dii baa cadadkiisii kuwaad soo baxay tallaabadii kuwaad xarunta oo hawsha ugu weyn ay qabatay ay ahayd soo saaridda wargeyskaas oo muddo socday ayay ahayd tallaabadii labaad waxay ahayd aasaasitaankii naadiga qalinleydii hal abuurka soomaaliyeed oo marka lasoo gaabiyo magaciisa loo yaqaano somali ben london buu ku aasaasay 96-dii dabcan wuxuu qeyb ka yahay naadiga ben ee caalamiga ah kadibna 2000 markii la gaarayna wuxuu usoo guuray jabuuti xaruntii markaa waxay noqotay geeska africa in la keeno markii jabuuti bay xaruntii noqotay laamo ayaa wuxuu kusii kala yeeshay magaalooyinkii kala duwanaa ee soomaalida markaa lafdhabarka u ahaa xarunta u ahaa jigjiga hargeysa muqdisho saasoo kaleeto howlo badan wacyigelina wuu qabtay taasna tallaabo ahayd tallaabada kale saddexaad iyaduna uu arrintaa kasoo baxday waxay ahayd naadiga somali ben wuxuu abuuray wacyigelin guud wacyigelintaas waxay soo saartay inay jirto baahi weyn oo loo qabo in af soomaaliga loo shaqeeyo xarun cilmiyeed waa in loo helaa wuxuu naadigaasi soo qabanqaabiyey aqoon isweydaarsi ballaaran oo ahaa 40 guuradii qorista far soomaalida 2012 lagu qabtay jabuuti uu martigeliyey dalka jabuuti madaxweynaha jabuuti mudan ismaaciil cumar geele aqoon isweydaarsigaas marka talooyinkii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa si af soomaaliga cilmi baaris buu u baahan yahay adeeg buu u baahan yahay meelo kala duwanna baahidu way ka jirtaa deegaanada kala duwan soomaalida qurbaha tegay geeska africa oo maamulo iyo dowlado kala duwan ah marka waxaa loo baahan yahay xarun u adeegta af soomaaliga oo intaas iska wada kaashadaan intaasna wax u wada qabata waxaa kasoo baxday marka fikradda ah in la aasaaso akademiyad cilmiyeed arrintaa ka shaqeysa berigii hore 2007-kii markii af soomaaliga la qoray far soomaalida markii la qoray akademiyada cilmiga tankii waxay ahayd jamhuuriyadda soomaaliya lahayd marka waxaa loo baahan yahay in geeska africa egeyga soomaaliyeed ee geeska africa ee soomaalidu wada degan tahay maamulada kala duwan leh iyo soomaalida qurbaha joogaba hay-ad cilmiyeed u shaqeysa guddi baa loo saaray 13 qof aanu ahayn guddigaas aniga iyo asaga iyo khubaradii markaa meelo kala duwan ka kala yimid baanu ahayn bishii juun 2013-kii ayaa lagu dhawaaqay ayay saxeexeen madaxdii soomaalidu
in la aasaaso akademiga goboleedka af Soomaaliga oo marka magaceeda la soo gaabiyana loo yaqaan aaga waxa saaxay madaxweynaha Jabuuti mudan Ismaaciil Cumar Geele madaxdi saaxay waxa kala kamid ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxa kala kamid ah madaxweynaha Soomaaliland Axmed Siilaayo waxa kamid ah wasiirka Saudi dowlad deegaanka Soomaalida Kenya martanba ay saaxay doonaan dabcan marka akademiga goboleedka af Soomaaliga abaabulkeeda isku dubaridkeedana laf dhabar buu ka ahaa markii June 2013kiina waxa loo doortay gudoomiye haddana shir weyn kale oo la qabtay 2015kiina waxa loo doortay haddana markii gudoomiye wuxuu noqday markii gudoomiye akademiga goboleedka af Soomaaliga isaga isku soo dubaridii xaruntu waxay ahayd Jabuuti markii dambana 2015kiina waxa loo soo raray Muqdisho xarun weyn baa hadda looga dhisay oo gabagaba ahayd magaalada Muqdisho marka waxaan odhan karnaa dadaalada la soo waday haddii naadiga qalin leedii hal abuurka oo dhinaca adeegsiga iyo dadka wax qora uu shaqeynayo akademiga goboleedka af Soomaaliga oo loogu talagalay inay noqoto xarun cilmiyeed Soomaalida oo dhan meel kastoo joogtaba u adeegta fikrad ahaanteeda iyo abaabulkeedii isku dubaridkeeda iyo maamulkeedaba laf dhabar ku ahaa markuu okay allah uu naxariisto dr maxamed dahir afrax hadda waa naga tegey macalin gacan marka aan fiil muqdisho joogti kama aadan bixin macalinna waad ahayd iskuulo kala duwanna waxbaad ka soo dhigtay asxaabta ama kooxda warbaahintana waad ku jirtaa kama maqnid akademiyadina waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinteeda aad ka mid tahay marka la fiirso dhalinyarada maanta naadiyaashan samaystay oo qoraalada ah buugaagta la qoray marka aad fiiriso iyo allahu naxariisay dr maxamed dahir afrax wixii u muuqday maadaama aad la soo shaqaystay wixii uu arkayay iyo dadkan bal sida ay wax u wadaan markaad isbarbar dhigto maxaa farqiga u dhexeeya runtii waa su-aal fiican ka hor iyo kadib markaan idhaahno markii uu magaalada yimid oo baasha akademiyadana ay timid runtii hawshii ugu weyneed ee uu qabtay waxay ahayd aqalka waxaa laga soo dhisaa gunta hoos baa laga soo dhisaa haddaanu aqalka hoos ka dhisminna kor uma taagma marka waxyaabihii ugu horreeyey ee uu micnaha xoogga saaray waxay ahayd dhalinyarada sidii loogu baraarujin lahaa horta afkooda inay la jeclaystaan oo runtii aan oran karo waxay dhashay fursad ka ballaaran oo runtii aad iyo aad kor u qaaday hamigii dhalinyarada markaasi naadiyada akhris qoraalku wax saa saameysan jirin imaashihiisa ka hor laakiin imaashihiisii iyo dadkii badnaa ee dhalinyarada uu la kulmay waxay keentay inay abuurmaan naadiyo akhris qoraal oo fara badan wuxuu u istaagay tababaro kala duwan ayuuna sii runtii xaqiiqdii dadkii ka aflaxay ama tababaradaasi uu bixiyey ama ay akademiyadu bixisay isagana uu hormuudka noogu ahaa waa dadka maanta ugu muuqda ee magaalada jooga ee wax qoronta aad iyo aad macnaha waxyaabaha ugu weyn ee isweydiinayeen waxay ahayd runtii haddii wax yar uu noo sii noolaan lahaa wax badan ayaan ka sii faa'iidi lahayn maadaama intii yarayd oo uu na siiyey ay hadda kabtay nolosheena marka laba shayba wuxuu soo celiyey hamigii dhalinyarada ay u lahaayeen afkoodii oo markii hore runtii aad iyo aad u aradnayd ama uga aradnaayeen ayuu kor u soo kiciyey waxyaabaha kale oo jiray waxaa ka mid ah wadka kuguma simo inta badan waxyaabaha aad ku tashato waxaa lahay bini-aadanku waxbuu ku tashadaa ilaahayna waxbuu ku taliyaa tiisayn ahaataa ee waxaa lagu ducaystaa ilaahow teen iyo taada iswaafaji marka tababaro waaweyn oo u qorshaysnaa waxaana ka garanaysaa saameyntii uu ku leeyahay iyo sidii ay ugu aflaxeen heerka ay ka qaateen macnaha xuska iyo xusuusta iyo ducadiisa oo runtii aad garan karto weligi maanaan arag dad boqolaal gaaraya oo qur-aan akhris u sameeyay qof dhintay asaga ka hor aniga kulley aragtideyda hadday jirtana kulley maan arag aniga taasi marka waxay ku tusaysaa heerkii barbaarineed ee uu ku lahaa dhalinyaradaasi in ay weli u malayn maayo inay ka samri doonaan laakiin kulley way ku qasbiyen in laga samro annaga dhan baa ku qasbanaa inaan ka samirnee ummadda Soomaaliyeed oo idil meel kasto ay joogtana sidaas ayuu ku ahaa runtii waxaan oran karnaa waa ninkii soo celiyay yiida diilada afka Soomaaliga uu maanta leeyahay iyo hamiga ay bulshadu u hayso gaar ahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho oo runtii naadiyada akhris qoraalku waad aragtay in hadday sii kobcayeen oo sii badanayeen oo ay dadaal sameynaya aqoon darabaha iska jirto oo macalin la'aan darteed laakiin hamigaasi runtii wuxuu ahaa ilays kii u shiday ilayska
waxyaabaha la soo arkay la soo gaaray waxa kamid ah qofkan inaad baraarujood wacyi geliso waa wax loo baahan yahay laakiin haddana dhaliishii marka aad loo sii waxaa jirtay cilmi baaris academy goboleedku ay sameysay oon anu lafdhabarka ahaa 2015 natiijadii kasoo baxday marka waxaa kamid ahayd adeegsiga af soomaaliga laga hadlayay waxaa kasoo baxday waxaa kamid ahayd marka dhaliishu waxay ka jirtaa dadkan ama ha noqdaan macalimiin ama ha noqdaan bahda saxaafadda ama ha noqdaan yacni in qofkani tababarkii in af soomaaligii loo adeegsado xirfad ahaan inuuna fursadba usoo helin cid usoo sheegtay luqadii wuu yaqaan laakiin luqadii waa in loo tababara inuu xirfad u adeegsado leen mogtay afka waynu kuwada hadalaa laakiin macalinku xirfadiisa macalinimad u adeegsadaa wariyuhu xirfadiisa wariyanimadku u adeegsadaa garyaqaanka ama qareenku xirfadiisaas u adeegsadaa erey bixinna gaari u leeyihiin habay u samaysan yihiin marka baahidu waxay keentay marka in laba dhinac la yidhaahdo wax la xoojiyo horta tababaro la qabto tababaradaasoon u bixinay tababar xirfadeedka qoraal curinta toolmoon qoraal curinta toolmoon anaho hama noqoto ama sheeka saxaafadeed ama qoraal kale qoraal afkii qofka wuu yaqaanaa laakiin xirfadiisa qoraalka markuu qoraal toolmoono fiicanna inuu qori karo marka tababaradaas tababaro joogtay ahaayeen waxaa la siiyaa marka dhallinyarada wax qora macalimiinta iskuullada maadada af soomaaliga ka dhiga wariyayaasha meelo kala duwanna waa lagu qabtay muqdisho garoowe jigjiga yacni geeska africa meelo kala duwan oo ka mid ah tababarada noocaas waa lagu qabtay marka tallaabo welina academy goboleedku way sii wadaa guddoomiyuhu marka doctor maxamed daahir afrax ilaah u naxariistee arrintaa fikraddeeda iyo qaabeynteeda tababarka qaabeyntiisa iyo marka la bixinayaba lafdhabar ayuu ka ahaayo uu mar walba ka ahaa macalinka koowaad ama tababaraha koowaad qaybta labaad waxa weeyaan si tababarada waxa heli kara waa dad kooban waana dadka shaqada ku jira si diyaarin hore loo helo in xarumaha waxbarashada ee jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista academy goboleedku inay la yeerato xiriir labadii sano u dambeeyey guddoomiyuhu hawsha uu xoogga dadaalka badan geliyay waxay ahayd sidii wada shaqayn ay academy goboleedku ula yeelan lahayd hay-adaha waxbarashada gaar ahaan jaamacadaha geeska africa ku yaala heshiis safkarada wada shaqayneed ayay academy goboleedku la soo saxeixtay jaamacadda ummadda soomaaliyeed jaamacadda jabuuti jaamacadda jigjiga jaamacado kaleeto oo kala duwan oo ku yaala geyiga soomaalida guud ahaan waxa jaamacadaha igad urur goboleedka igad guud ahaan waxyaabahaasoo dhan marka waxay ahayd in ardaydani marka ay jaamacadda ku jiraan in tababarkooda dhinaca xirfadda af soomaaligii aqoontoodana la kordhiyo lagana shaqeeyo sidii loogu samayn lahaa takhasus af soomaaliga ah oo qofku digrii uu kusoo qaato si ay u noqdaan hadhowtoole dadkii quudinaya ee u adeegayay ama dhinaca waxbarashada ama saxaafadda iyo meelaha lamid ka okay waa gartay weli daawadayaal halkaad nagala socotaan waa muuqaal baahiyaha qaranka iyo barnaamijkii qalin qoraal oo toddobaadkan aan ku soo qaadanayno xuskii iyo xusuustii allaha u naxariistay doctor maxamed daahir afrax oo ahaa guddoomiyihii academy goboleedka ee afka ee aga islamarkaasna ahaa barbaariye dhinaca korinta afka soomaaliga ama uhelinta afka soomaaliga waaga marka aan fiirino macalin gacan iyo mustafa muqdisho waxaa ku yaal ganacsi badan saxaafad badanna waa ay joogtaa muqdisho laba akademiya ku yaala manhajkii afka soomaaligale heer dugsi sare haddaa la qoray ilaa hadda ayaa la qoray weli heerka jaamacadda lama qorin waxaasoo dhan marka aada fiiriso iyo allaha u naxariistee doctor maxamed daahir afrax wixii uu u muuqday maadaama idinku aada la soo shaqayseen meel ka wada tirsaneedeen wixii u muuqday iyo bal hadda fiiri goob kasta oo ganacsi maanta magaalada luqad ingiliisha ku qoran af soomaali kuma qorno kulli waa ingiliish soo waxaa garataa even xataa mas-uuliyiinteena dowladda xafiisyada dowladda waxaa laga isticmaalo 75% marka ay khudbeynayaan waxa ugu badan lagu khudbeeya waa luqadda ingiliishka soo waxaa garata ma umadnaa markay aqoonta la rabo inay hore sare ay u marto aqoonteeda in dadka wax lagu soo baraa afka soomaaliga waa rajaynayaa doctor maxamed daahir afrax waxyaabihii uu ku haminaya inay kamid ahayd in luqadda soomaaliga dadka wax lagu baro marka ase barbar dhigtaan marka wixii u muuqday
قدومية محمد داهر أفرح الله ونحرسته يبل بالشدينه سيد أي أفكره مسؤول هالنقطة جناستها هالنقطة نعدونتها هالنقطة بل سوى بدلك سمية أضع كور مراري وكل مصطفى يطبعين دوناي وحياة هارتو مقضي تتر محمد داهر أفرح الله ونحرسته وحكم إذا أفر شيء إن أفكا معنى هارتا أفضيل الرؤين والاسمه أو كبع أو هرمره سأفرتتي أفرتي لو كنت أجي أفرت هاستير إن لا أتكلم تيرك كوبات ومعمول كدولة وش أكو أديك سدع تيرك اللبات ووح برشاد وأديك ستع تيرك سدحات وحال أبورك يو قارنك حال أبورك يو قارنك اللي بيكرين يا أبورك سوغان ليدا يددك وح قرع oo iyaga mana waa dadka ugu badan ee qoodiyaba afka halabuurku waa dadka ereyada sameeya ee aad u kabciya afka ilaaliya waxaad arkaysaa inkastoo nin aan wax suuriga Soomaali soo barin oo hadana naxwaha sidoo uu ilaalinayo markuu maansada tirin ama gabiga tirinay waa wax ku daabacan qofka waxa kamid ah Allahu naxariistay ada ku watee ko afka Soomaali markii uu qulay Cabdulla Raagi Traawil Allahu naxariistay gabiga uu ka tirin ha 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 gabiga uu ka tirin Cabdullana wuxuu kamid ahaa dadka aan waxna qorin waxna aqrinno xilga kamid ahaa waxa kamid ah Maxamuud Cabdulla Ciise Sangu ها way wadaayeen dadku ha qodobka afirka afraad ma warbaahinta runtii warbaahintu marka ay adeegsato af Soomaali qaldan waxay ku barbaarisaa ubadka waxay ku barbaarayaan daawada qaladkaas aad dhood biri laga ma sixi karo marka afartii tiirba marka laga reebo hal abuurka oo xogaa si rafanay oo sheega kali oo Soomaali u rafanay markasto si kasto Soomaali marka loo caay waa burcad badeed waa saan markle waxa la hadana waa dad hal abuur ajiib ah sheega kali oo magacaas xogaa wax yar badbaadinayo aha runtii waxa u muuqday Allahu naxariistay marxuumka afarta tiirba in wax laga qabto waa run magaalada ganacsiyada waxa ku qoran afaf qalaad oo af Soomaaliga uu ku yiriyay laakiin taas waxa ka sii muhiimsan horta dadka waa inaad soo dhistaa horta guriga aday waxaan ku sheegay aasaaska laga soo dhisa dhalinyaradii hadda la soo dhisay oo ilaa hadda soo gaarsii runtii qayb weyn bay garan macna dukaankan hadii la yiraahdo waxaan maxaad ugu qortay yaa dhihi kara bulshada laakiin haddii bulshada soo dhisin oo waxaan ba aysan u arkin ba afkood la jecelaba aysan u lahayn ma kala jecelaa laakiin lagu qoro iyo hadii af Soomaali lagu qoro midna ma kala jecelaa waxa laga yaabaa af Soomaaliga inuu arko waxaan ba loo baahnayn oo adduunka aan la socon karin ba marka si afarta tiir loo gaaro waxa hadafkiisu ah marka hore in uu dhalinyarada la soo dhiso meel kasta ay Soomaali joogto waayo dhalinyaradu waa xog caaboon soo baxaya marka dhalinyaradu dhisto waxay saameyn ku yeelan kara dhamaan nolosha intee kale oo dadkii waa weeraray runtii afarta tiirba waa u qorsheysnayd laakiin waxa la isoo waxay tiraa ma jar dhooqo midba mar la siiba haddana duruufta iyo waqtiga iyo waxyaabaha qaarkood mararka qaarkood kuma saamaxayaan wax badan oo aad rabtid inaad qabatid marka runtii waxaan oran karnaa hadda guul weyn baa uu ka gaaray marxuumka oo dadaaladiisii u watay ay Mustafa maxaa ku dhalay waa sadu tilmaantay dabcan arrimahaas way jiraan marka arrimahaasi wax looga qabto si weyn ba adii dadaallo la geliyay way jiraan Dr. Maxamed Daahir Afraxna uu Akademiga Wadaadka Maadaama Gudoomiyaha uu ahaa hawsha waqtigiisana qayb badan uu geliyay teamkeena kalena uu la shaqeynayo waxa kamid ahay mid waa dadweynaha waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo baraarujin marka han noqdaan barnaamijyada munaasabadaha kala duwan la qabto oo wacyigelinta ku saleysan warbaahinta qaybaheeda kala duwan barnaamijyada wacyigelinta ka baxa marka wacyigelintaasi horena way u socotay welina way socotaa gudoomiyuhuna marxuumka Ilaahay naxariistay munaasabad kasta soo marta fursada wacyigelinta aad buu uga faa'iideysan jiray mudnaanta siin jiray qodobka kale labaadna waxa weeyaan waa dadka adeegsada aqoon iyo tababar bay u baahan yihiin ama macallimiin ha noqdaan ama wariyaal ha noqdaan yacni iyagu af Soomaaliga hadalkii caadiga ma aha xirfadooda ah inay afkii adeegsadaan dadkaasi aqoon iyo tababar bay u baahan yihiin wacyigelin kaliya uma baahna marka tababarkii aqoontina tababarana waa kuwa intii shaqada lagu jiray la sameeyeen mar dhaweyn tilmaamay si joogto loo helana waa qaybta kaleeta oo hay'adihii waxbarashada in loogu soo daro marka hore wax soo baranayaan midda kale saddexaadna wax weyn dhinaca kale saddexaadna waa dadka mas-uuliyiinta ah maamulada iyo dowladaha iyo madaxda ka ah ee mas-uuliyiinta ka ah ama noqdaan heer wasiir ama heer qaran ama heer gobol ama dhinac kasta ay noqdaan ba dhinacaasna waxay u baahnayd ololeyn in loo ololeeyo in ay u adeegaan kaalin ka qaataan u adeegida afka hooyo u adeegidaasi laba dhinacba way noqon karaysay markii hawlaha dowladdu ay qabanayso mar walbaba waa in lagu daraa go'aanada soo baxaya waa inuu qayb ka go'aano u adeegaya adeegsiga af Soomaaliga waa inay noqdaan waa inay dawladdu ay miisaaniyad gelisaa
oo hadaan miisaaniyad la gelin hawshan lama qaban karo sidaa tirtid markan badana waxaanu tilmaanaa 1927 markii far Soomaalida la qoray in adeegsiga af Soomaali uu aad sare u kacay farta waa la qoray qodob weyn bay ahayd laakiin waxa ku lamaansanaa laba arrimood oo kale go'aano waxa jira ay dawladdu ay qaadatay oo u adeegay adeegsiga af Soomaaliga dhinaca maamulka iyo dhinaca waxbarashada oo inuu dajjo in miisaaniyadii waxbarashada iyo cilmi baarista iyo adeegsiga markaas khubaro badan ka shaqeeyeen sidii af Soomaaligan loo tayeen lahaa adeegsigiisa buugti loo qoray waxyaabahaas marka gudoomiyuhu Dr. Maxamed Aare Farasoo taa dareensan arrintan dhowrkiisa la u dambeeyay akadeemiga goboleedka waxyaabaha ay ka shaqeynaysay bay ka mid ahay maamulada kala duwan iyo dawladaha kala duwan ee Soomaalidu ay leeyihiin in lala xidhiidho loo ololeeyo inay adeegsigooda af Soomaaliga sare u qaadaan dawladda federaalka haddii dr dhowr jeer baa go'aan ka soo baxeen dawladda deegaanka Soomaalidu tallaabooyin bay hore u qaaday dawladda Jabuuti tallaabooyin aad dhiirigelin mudan bay tallaabooyin aad bay hore u qaaday dawlad goboleedyada Soomaalida hadii loo tago way ku kala horeeyeen Puntland baa ugu dambeysay oo go'aan ka soo saartay marka waxyaabahaas oo dhan waxa qayb ka ahaa dabcan baraarujinta iyo wacyigelin iyo u ololeynta aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin kuwaasi waxay ahaayeen Cabdullaahi Sheekh Cabdi gacanka oo ka mid ah xaliyeyaasha dhinaca afka Soomaaliga ee mas'uuliyiinta akadeemiyada goboleedka ee afka Soomaaliga ee AGA iyo Mustafa Cabdullaahi Fayruus oo asaguna ka mid ah mas'uuliyiinta ee xaliyeyaasha dhinaca afka ee akadeemiyada AGA oo toddobaadkan igala qayb galay barnaamijka qalin qoraal oo aan ku soo qaadanay xuska iyo xusuusta Allahu naxariistay Dr. Maxamed Daahir Afrax gudoomiyihii akadeemiga goboleedka ee afka Soomaaliga ee AGA oo dhawaan ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska gudahan annagoo isku duuban.